walaa waxba kama ogeyn, wax fikradana kamaan haysan. Because haddaan ogaan lahaaba inay xaaladdu sidaa tahay, wixii doonaaba waxay igu dhacan, xitaa ku geeriyooda waddankayga Soomaaliya aan joogila. Horta aabahay iyo laba wiil aniga waaweynaaba allah yarxam way dhinteen, al-shabaab baa dishay. Sababta aan uga soo baxay waddankayga waxay ahayd kow security la-aan, waa talabaad ee waxbarasho la-aan, waa saddexaad ee nolosheedii gashaba sacab iyo qirinqiir, macnaha inaan noolaado. Macnaha aniga waxaan ahay maxamed, jiritaanka nolosheedii baa lumi gaadhay. Dadkaas horta waxay noqon karaan dadka la shaqeeya tahriibta. Tahriibta lagu sheegay sideeda waa silsilad dheer oo ka bilaabmata Liibiya ilaa iyo ku xidhiidha Soomaaliya, ilaa iyo ku xidhiidha haddana waddamo kale oo badan oo ka mid yihiin dibadahaas iyo meelaha ka mid yihiin. Marka dadkaas beenta dadka dhallinyarada u sheega, waa dad shaqaalaha tahriibta ka shaqeeya, iyagaa kuu sahlaya ka odhanaya, waxaad ka baxaysaa Itoobiya, waxaad tegaysaa Suudaan si yaroo fudud, waad kasii baxaysaa Liibiya, tegaysaa saxaro si fudud baad ku maraysaa, deeto waad kasii baxaysaa Liibiya, baddumaad fuulaysaa, beri ka maalin Yurub baad joogtaa, nin wax qabsade baad noqonaysaa. Macnaha marka afka laga sheegayo way fudud tahay, laakiin hadii markaad ficilka dhex gasho ayaad kaanaysaa. walaa waa badnayn, iyaga waxaan awooday nimankaa dee shaqaalaha magafayaasha dadka ka ganacsada baan awooday, waan badnayn 48 dhalinyaro ah baan ahayn, dhammaanteena Soomaali baan ahayn. Macnaha galita intii hore waddadii horeaba jecel ahayd, laakiin markay iyagu Liibiya soo galnay ayaan ogaanay magaranaysa xaaladda jirta iyo tahriibta runta. Markaasaan ogaanay qolka magafaha dadka uu ku haysto hal daqiiqo iska daa, hal saaco keliya haddii halkaa lagu xidhiidho qof Soomaaliya jooga, marnaba ma xamileen. Meesha gaajada badan leh, daryeelka xun leh, laisku dilayo, laisku silsiladaynayo, laisku karantaynayo, adigoo qof noola jirkaagii oo dhan dheecaan galayo, xasaasiyadi ka soo baxayso, aanad isdaryeeli karin, aanad cunto si fiican u cuni karin, hal waqtiba waxaa la cunayaa makaroona cad oo biyo cad lagu kariyay weliba. Biyo haddaad u baahto biyo badroola baa lagu siinaya. Inaad hurdo seexato habeenkii laguma ogolo, maalinkiina inaad seexato laguma ogolo. Nolosha aad bay xumayd, ismaan lahayn waad noolaanaysaa, ismaan lahayd xitaa waad magaranaysaa, waad sii jiri doontaa alxamdulilah. Kadib maalintan maryan arkay, walaahi maalintaas maalin fiican bay ahayd, maalin aada weyn bay ahayd, maalin aada u qiimo badan bay ahayd. Ma garanayo waxaan ku qiyaasa maanaha marka xaalka jiray waan ogaa, laakiin ismaan lahayn maryan way soo tahriibtay oo way soo baxday. Ismaan lahayn haddana markii ay soo aan arkay inay halkan joogtay, alxamdulilah, mar hadduu qofkaaga caafimaad qabo, wixii dhibaato tahriibku soo maray ma aha, magaranaysaa waxaad xasuusan karto inaad iska dhiirisgareyso. Marka qurux badan tahay gabdhaha daryeel xuma meesha ku haysatay, way waa adagtay qof dumara oo haddana aana raali kahayn habeen walba inay rag farabadan oo kale nooca inay la baxaan. Liibiyaanku way soo geli jireen, hablaha way la bixi jireen, qolooyin kale oo shaqaalaha meesha baa la bixi jiray. Ka xaaladda dumarka wallaahi adiguna nin ragaa tahay, gabadh waa gabadh, walaashaa waxba uma qaban kartid. Dagaala Liibiya ka socday, ana meeshaan deganaa xaafad Liibiya ka mid ah waxa ahayd Kareemiya la yidhaahdo, dagaalo aada u badan baa ka socday, duqayn baa meesha ka jirtay. Deetaana waxaan sili naftaada la baxso oo meelaad ku nabadgalaysa la baxso, sidaa darteed baan xaggan iyo xuduudda Tunisia usoo cararay. Maana markaan halkan imiday Tunis, ama xuduudda aanu kasoo galay, xabsi baan galay 16 cisho, maalintii 16aad markaan kasoo baxay. Kadib markaan 3 maalmood ka dambeysay joogay, waa naqay dad Soomaaliya inay badda kasoo galeen oo ay Tunisia kusoo xidheen oo soo badbaadiyey. Markaa dadkii baa lihi hablo badanna waa ku jiraan, halkan baa la keenayaa gabdhaha, gabdho nooca magacyada leh baa ku jira. Sidaa darteed anigu waan farxay, aniga wiil aan saaxiib nahay hadda dhinta, allah u naxariisto, Mustafa la odhan jiray, waan cararnay hilaan axmer baan tegnay ilaa aan marin meesha kusoo arkin. Markaan kasoo baxay Liibiya in Tunisia soo galay, kadib baan magaranaysaa hooyaday la hadlay. Walaa maalintaan la hadlayna waxay maalin aad iigu farxad badan, xitaa iyada markaan la hadlay way aamini weyday. Markaan ku wari maxamed baan ahay, way aamini weyday ilaa aan markii dambe telefoon loo diiday oon video call iska aragnay, kadib bay aaminta. Laakiin markii hore xitaa iyada way aamini inaan noolahay, iyada way aamini weyday.
walaal hooyada markii hore waxay moodaysay inaan meelaha degmooyinka soomaaliya kamid meel ka mid a inaan ka shaqaynayo. Waxay tiri markaan ku waayena waxaan niyadda geliyay inay qolooyinka al-shabaab ku dileen oo inaad dhimatay baan kugu jirinay, waana kuu ducay niyaddana waan kaa saaray, laakiin marnaba uu nool yahay ismaan lahayn bay tiri. Waxaan mar walba ka fikiraa inaan hooyadeys aragno anagoo caafimaad qabo, iyadoo caafimaad qabta. waxaanan ku rajaweynaa insha allah markaan halkan ka baxo in himilo hadafkayga gaadho iyadana inaan wax u qabto oon is aragno maalin maalmaha ka mid anagoo wara caafimaad qabno insha allah, taasaan ilaahay ka rajaynaya.